Suuriya ayaa 6 bishii May qaban doonta doorasho madaxtinimo sida uu shaaciyey baarlamaanka waddankaasi. Madaxweynaha talada ayaa Bashar al-Assad ayaa la filayay inuu la kulmo tartan adag. Waxaana u badan tahay inuu si aqlabida ugu guuleysan doono doorashadaasi. Kadib dagaal socday 10 sano xukuumadda Suuriya ayaa gacanta ku haysay inta badan magaalooyinka dalkaasi. Ku dhawaad 400 kun oo qof ayaa ku dhintay colaadda Suuriya. Waxaana ku barakacay kala badh shacabka waddankaasi. Waa doorashadii labaad ee Suuriya ka dhacday intii socday dagaalka sokeeye. Codbixintii dhacday 2014-kii mucaaradka Mareykanka iyo Midowga Yurub ay ku tilmaamay mid sharci darro ah ayaa waxa 2900 ku guuleystay Bashar al-Assad. Colaadda Suuriya ayaa ka bilaabantay kadib markii dad si nabdoon u dibad baxay ay awoodu adeegsatay dawladda. Mucaaradka ayaa markii dambe qaatay hubka, waxaana dagaalka ugu baahay dalka oo dhan. Ciidamada dawladda ayaa hadda gacanta ku haya inta badan dalka, waxaana xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay ku jirtaa gobolka Idlib oo ah meesha ugu dambeysa ay ka taliyaan mucaaradka. Dhaqaale xumi baahsan ayaa ka taagan Suuriya, waxaana aad sare u kacay sicirka raashinka, taasi oo dawladdu ku eedeysay cunaqabatay intay saareen dalalka reer galbeedka. Bishii la soo dhaafay hirgiga gaarka ah ee qaramada midoobay qaabilsan Suuriya, Geir Pedersen ayaa sheegay inay jirto fursad xabad joojin buuxda ay ugu dhaqan geli karto dalkaasi. Waxa uu sheegay in haddii laga faa'iideysan waayo fursadtaas uu dagaalku sii socon karo 10 sano oo kale. Federation ayaa ka shaqeynaya isbeddelka ku aadan dastuurka Suuriya si aanaka siyaasadda uu saalo codbixin ay korjoogteen si qaramada midoobay. Mareykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ayaa ku eedeeyay xukuumadda Suuriya inay ka cagajiso dastuurka ku meelgaarka si ay uga baaqsato doorasho ay korjoogteen si qaramada midoobay oo dhacday sanadkan 2012. Maxamed Cali Aden, Telefishka Madax Banaani, Star TV.